سند كهذا دمانا أبو هردا يو سند أنا هذا أنسو جيد وبعام وحد عينا وربما بكاي هل مرة أنسو كاي قرح الزوب وهاي كي هذا ما كلابت ما أنت أنسو كاي أرتا واسي لو سينا يمرك وقار رئيس إن واحد اللي يوي دي مجع لي سنينين سببتا مرك وقار رئيس مرك وقار وحان كول ولا أما أنك فكر سنة أما دواتا وأركاي ninkii ugu horeeyay wareysi ay ka qaadaysay oo ahaa sanad maxuu sanad soo dhaafay sidoo buu ku ahaa asagu wuxuu sanadkan ma hurdaayo dhah markii ugu horeeyay fajac ay la noqotay laakiin markan dib u fiiriyay asagaba ila saxsanba sababtoo ah aniga waa soo jeednaa laakiin soo jeeditaankeen wax faa'iido leedahay in dhumo sicir barar wadadii xirxiran dhibaato dadkii la dhameynayo problem qalalaaso waxa halis ugu jirma in dhikar uu dhaco ninkaas markoo naga nasiib badan yahay sababtu maxay ahay dhikar iyo waxyaabahaas in xumadu arki lahaa uu ka nabad galay marka waxaan salaayay mararka qaar ama hurduub ay wanaagsan tahay in la iska jiifto wallahi wax ugu weyn qofka bini'aadamka u ilaalin horta caafimaadkiisa waa waxyaabahan kale waa la iska helaa marka intuu dhikar iyo indhuxumaad arki lahaydo adna caafimaad dar aad ka qaadan lahayd.